munaasibada sida heerka sare loo soo qaban qaabiyay isla markaana u reebaday carwada bandhiga bugaagta Togdheer ayaa saaka si bilicsan looga daafuray Hotel City Plaza ee magaalada Burco. Munaasibadan ayaa waxa ka soo qayb galay qorayaal dhalinyaro ah oo ka kala socday qaar ka mid ah gobollada kala duwan ee Soomaaliya joogto, gudoomiyaha jaamacadaha Shifo Togdheer iyo New Generation ee magaalada Burco, gudoomiyaha gobolka Togdheer, aqoonyahanno baahda qalinleyda ee gobolka Togdheer, shirkado iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxa munaasabadaasi ka hadlay oo ka warbixiyay xubno ka mid ah guddida qamaqaabada carwada bandhiga bugaagta Togdheer, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: waxaanu munaasabadan u soo agaasinay in aynu isku weydaarsano kasma aqooneyda kala duwan ee ku gaaxsan maskaxaha kala duwan ee qoraaga. Runtii waxaanu leenahay qoraayo wax soo saar leh oo wax badan oo buugaaga qoray ama waxyaabo kaleba hindisay. Daahfurka barnaamijkan carwada waxaan uga dan leenahay inaanu iftiimino xogo aan la daahfurin iyo buugaag tiro badan oo ka hadlaya qaabo badan oo isugu jira taariikho caalamiya, kuwa maxalliya, kuwa bulshada dhexdooda wax weyn ka taraya, kuwa la dagaalamaya qabyaaladda iyo qoqobka, kuwa iftiiminaya burburkii dhulkii Soomaaliya la isku oolan jiray. Maanta barnaamijka anagu waanu soo dhex dhignay gobolkii, gobolkii baanu martuu yahay, gobolku sidii uu u dhaqaajiyaa baanu noqon doonaa. Anagu keenay sanadkii ugu horreeyana kaga dhawaaqnay, baahi gobolku u baahnaana u aragnay. Waxa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaasha jaamacadaha Shifo Togdheer iyo weliba New Generation waxayna soo jeediyeen in qoraalku uu yahay mid loo baahan yahay qarniga la joogo. Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Togdheer, ayaa halkaasi ka soo jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysay, isla markaana u badnay dhiirigelin. Akhristaha maantu waxa uu noqonayaa qoraaga berrito. Qofka maanta wax akhriya wuxuu noqon doonaa qofka berrito leh wax qora. Haddiise qofku aanu maanta waxba akhriyin, berina waxba qori maayo. Carwada bandhiga bugaagta Togdheer ayaa waxaa lagu soo bandhigay bugaag afaf kala duwan ku qornaa, kuwaasi oo u badnaayeen qaar ay qoreen dhalinyarada Soomaaliyeed. Xubno ka mid ahaa dadkii bugaagta soo bandhigay ayaa wax ka weydiinay aragtidooda iyo weliba dadweynihii ka soo qayb galay carwada bandhiga bugaagta ee Togdheer. Magacaygu waa Maryan Caateey Awdiiriye, waxaan ahay macalimad ka shaqaysa dugsiga hoose dhexe ee Jamaal Cabdi Naasir Burco. Waxaan halkan ku soo bandhigayaa oo aan carwada keenay buugga la magac baxay Cimlaaq iyo Cayayaan. Taas ciwaankiisu ayuunbaa dee waxa uu xambaarsan yahay buugga ka turjumaysa. Maanta waxaan joognaa bandhigii horreeyay ee gobolka Togdheer ka dhacaa Burco International Book Fair. Runaantii dee waxaan joognaa qaybtii buugaagta ee dadku ka iibsanayeen. Maanta ruuxta wajigu horreeyay ee carwada bandhiga buugaagta buug fair saddex xusuus soconaya insha Allah. Gobolka Togdheer runaantii maaha inaanu caasimadii waxaa ku hirdiyeynay inaan anagu wax samaysano, laakiin waxaan rabnaa inuu gobolka Togdheer uu ka maarmo gobollada kale, uu isagu marti geliyo gobollada kale, gobolka Togdheer uu marti noqon lahaa. Magacaygu waa Abdiraqaan Xuse, waxaan ahay qoraaga buugga la magac baxay jidka rajada. Haddaan ugu horreyn sheego, waqtigii aan bilaabay qoritaanka buuggana ma igu dhalatay inaan qoro buug. Waxay ahayd 2016 bishii shanaad 15-keedii. Waxay isugu jiraan sida dadkii guuleystay qisooyinkoodii, inaad isku kala soonaato, inaad rajadaada si aad u xaqiijin lahayd horeba bilowdo. Anigoo ahaa guddoonkii qabanqaabada, aad baan wallahi ugu faraxsanahay maanta runtii in madasha sidaan moodee si ka qurux badan ay u dhacdo, iyadoo Burco maalintii koowaad ahayd. Waxaa kaloo mahadcelinayaa dadka martida ah ee gobollada kala fogfog nooga yimid, haddaan yar xuso Buuhoodle, Laascaanood, Sanaag, Emarowdi Jeex, Saraar, Daadmareed. Magacaygu waa Saharayaan. Waxaan waday carwadan aan keenay laba buug. Buugga koowaad waa kan Hal Dareen. Hal Dareen waxa uu ka hadlayaa qofku inuu ogaado shakhsiyaddiisa, inuu ogaado awooddiisa hal abuurka, inuu ogaado awooddiisa codkarnimada, inuu ogaado awoodda uu u leeyahay inuu wax sawiro oo uu kaga dhabeeyo. Buugga labaad waxa weeye Beddel Naftaada. Marka uu qofku shakhsiyaddiisa ogaado, labada buug dabcan waa silsilad, oo silsiladda Ruuxraac ayaa la yidhahdaa, kaas waa Wankii kana waa Tuugii. Sidaad u jeedaanba waxaan ka mid ahay qoraayaasha maanta halkan ku soo bandhigaya buugaagta ay qoreen. Anigu gaar ahaantay waxaan qoray buugga la magac baxay Dhaqankaab. Kale waxa uu ka hadlayaa xaasaawihii hore sida dadka Soomaalida u ahaan jiray. Waxaa kaloo ka mid ah iyaguna erayo fara badan oo Soomaaliya oo la sharaxayo sida ceelal iyo waa Cabdirasaaq Koronto, shabakada wararka Hadhuguna News, magaalada Burco.